السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. runtii maantay ummadda Soomaaliyeed mise bulshada Soomaaliyeed qof ayaa ka baxay. qofka ka baxayna kolleyba qof haddaan idin sheegaya maaha. Soomaali dhammaanteeda way taqaanaa, dal iyo dibad meel kasta ay joogto kolley way la socotaa. laakiin meesha waxaa ku jirta cimri qaadasho waxa la yiraahdo ayaa ku jirta. laakiin yaa cimri qaadanaya? qofka maanta geeriyooday waa qof kastoo Soomaaliyeed meel kastuu joogo, xitaa hadduu qurbaha ku dhashay hadda waa qof la yaqaan. aan dhehe qofka maanta geeriyooday waa qof kastoo Soomaaliyeed, waa qof yaqaan, waa qof la yaqaan. qofka geeriyooday ma aha aruur shalay iyo maanta dhalatay ma aha, waa qof weyn. haddana waxaa ku jirtay cimri qaadasho. ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri kullu nafsin daa'iqatul mowt. qof kastoo nool mise qof kastoo bani aadama wuu dhimanayaa, mar un mowdka wuu la kulmaya. ilaahay haddana waxaa la raaciyey aayad kale uu raaciyey kullu shayin haalikun ilaa wajha. waa ruux kasto ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray quraashada ayaa ugu yar, way dhammanaysaa. ilaa wajha, ilaahay wejigiisunbaa soo haraya. war xitaa malaa'igtaa dhammanayso, wax noolaanaya ma jiraan ilaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keligiis uu ka soo harayo. waa nolosha dunida, waa saas. dunida markii la joogo waxaa la dhahaa shaqo iyo rafaad iyo tacab. aakhirana waxa yaallo xisaab ayaa taalo. kolleyba dunida intii la joogo waxaa loo joogaa in wax la qabto, la shaqeeyo, noloshaadii iyo sidii aad wax ku qabsan lahayd aa laga shaqaynaya. laakiin aakhiro markii la joogo waa xal qura. xalkaasi waxay tahay xisaab. wixii adig aad soo qabatay baa lagaa xisaabanaya. sidaasi daraaddeed qof 23 sano iyo in ka badan nin qof ummadda Soomaaliyeed ay taqaano, yarkeeda iyo weynkeed, qof ay maartay yaqaaniin ayaa maanta baxay. laakiin meesha cimri qaadasha ku jirto maantay ilaa berrito waa la qiiraysnaanayaa. nin kastoo madax hoos u raarinayaa. laakiin wixii ka dambeeyo kolleyba maartay waa las yaqaanaaye. qof kastoo bani aadama halkaasuu ku ilaabaya. goorme horta malakumoodka la xasuustaa? goorme ilaahay la xasuustaa? waa xilligii ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna abuurtay. xilliga la xasuusta waa xilligaani oo kale. waa xilliga ninka kuu dhow deriskaagu malakumood qabto. war xilli qofka aad taqaano mase qof aad taqaano markuu malakumood qabto uu dhinto, xilligaasi ayaan rabbi xasuusanaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay ummadda muslimka ah mase qof kasto oo dunida ku soo biira mase ruux kasto inay dhammanayso waana noo sheegay. maadaama kullu nafsin daa'iqatul mowt la yiri, aayaddaasi waxaa keliya la xasuustaa maalinkii qof uu dhinto. anta ka horeyso lama xasuusanayo. ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka dunidu wuxuu joogi doonaa
mas ilaahay cimri u siiyey 60 sano qofkii ka badatana 70 qofkii ugu bato oo sanadkiis dheeraday oo 100 sano dad baa gaara laakiin ogow waxaa dambaysa 50,000 oo sano oo bannaan ilaa dadka lagu haynayo oo xisaabi dadka soo mara doonto yaa kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam ilaahay subxaanahu wa tacaala mar hore ummad u digay laakiin looma jeedo digniinta ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyey looma jeedo ilaahay subxaanahu wa tacaala digniin adag buu bixiyey kitaabka qur-aanka markii la kala furo mase markaad akrinayso intii jannada dadka loo sheegay iyo intii dadka naarta loo sheegay 70% waxa badan dadka intii naarta loo sheegay baa badan yaa laakiin yaa ku baraarugsan arrinkan mas maartay taasiyada maanta taalo mas aawo taalo mas berito taalo antii ay taalo Soomaalida mas qof kasto yaqaan uu ilmeynaya mas qeyra galis laakiin markii arada lagu gadiyo qeyradii iyo wixii meeshii way ka baxayaan Khadiijo Maxamed Diiriye waa qofka kaliya siyaasadda markii la joogo qofka kaliya wiligeed ka bixin baarlamaanka golaha wasiirada wiligeed ka bixin waa qofka kaliya Soomaali dhan ay wada taqaano taasi waxay ku cadeynaysaa kursigii intaas sano ay ku dhaganeed mase ay ku fadhisay in uu maanta ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday ayada wiliba aysan ku fikirsanayn maskaxdeeda ku jirin inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday taasina malakumoodka ayaa la dhahaa malakumoodka siyaabo badan ayuu dadka ku taabtaa adigoo ordaya ku qaban karaa adigoo ilaahay caabudaya ku qaban karaa adigoo shirki iyo bilaayo ku jiro ku qaban karaa adigoo fuxsh iyo bilaayo ku jiro ku qaban karaa malakumoodka kula tashamaayo laakiin waxa loo baahan yahay dad maskaxda iska saaro yaa dad maskaxda iska saaro oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u xogaansama ninkaas ayuu malakumoodkana xasuusin karaa ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto intii caafimaad qabtay ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo muuqaalkeeni taasiid ahaa antaas ayuu ku egyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu